kulanti wanaagsan daawadayaal meel walba aad naga daawanaysaan kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi aniguna waa intisaar Saalax Xuseen qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah inay maalgashi ku sameeyaan dalkooda hooyo xilli shirka nabadaynta uu si wanaagsan uga socdo degmada Dhuusamareeb ayaa maanta markii ugu horeysay waxa heshiis ku kala saxiixday beelaha degmooyinka Ceelbuur iyo Ceeldheer oo muddo dheer ay colaado u dhaxeysay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Soomaaliland oo soo bandhigtay daraasad laga sameeyay qorshahaaga magaalada Barbara garoonka diyaaradaha ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Galgacyo oo lagu soo kordhiyay qalab casri ah oo ka qayb qaadanaya amniga iyadoo sidoo kalena lagu wado sanadkan gudihiisa in lagu soo kordhiyo dhismayaal cusub hay'adda caalamiga ah ee socdaalka ee markii la soo gaabiyo loo yaqaano IOM ayaa magaalada Boosaaso waxay tababar ugu soo xirtay 45 ka mid ah dadka ka ganacsada kaluunka ee ku dhaqan magaaladaasi daawadayaal qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga balse markii hore ku soo dhawaada qadar adeega bulshada